aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyelay oo isaguna uu ka hadlay dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha soddonkii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray nooc kasta iyo heer kalo kala duwan kasta ha lahaadeen inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin inaan biyo haysan inaan faqri nahay ma ahayn dalkaani waxa uu beelay oo dumiyey markuu dumo kadibna ku sii haya meeshiis uga dhaqaaqilayahay waxa waaye siyaasad waaye haddaan siyaasadda laga heshiin waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane ka gaabis iyo qaris iyo geeda ku dugaal iyo maxuu ahaa anaa ku og iyo ma laha waa badeeco suuqa siyaasadda inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay oo weliba markii badeeco fiican iyadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay kasii xaraar tahay dalka marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay xaqaa'iq ka jira uu saas yahay waddo dheer uu soo maray muddadii 20-ka sana ah ee weliba ugu dambeysay marba meel uu kasoo gudbayey oo bulukeeti la dul saaray uu soo ahaa maanta aada iyo aaday nasiib darro u tahay niyadjab u tahay in bulukeetigii kale meesha laga saari lahay bulukeetiyadoo hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayo derbigii yaraa dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo u sii socdo weli arrin aada iyo aada looga xumaado waay waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkaani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday kalsooniyay ku socdeen inta badan maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirno dastuurka munaasabada leeyahay war seen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana habboona aan yeelno waddadan aan marnay ku socoto dadka in loo sheego meesha laga yimid meesha la joogo meesha loo socday ku salaysan waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ixtiraam badanaan u hayna madaxweynaheenni waaye sharciyada uu leeyahay dalkan asaa madaxweyne ka ah loo doortay loo caleemo saaray barqadi laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadku waxba u sheegin dadka inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kastaa u xaraaraato haddii ay doonto eh duruufta lagu jiraay si kastaa u xaraarato god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yidhi dadka soomaaliyeed waa in loo sheegaa hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay banaanankaas uu warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan mid run iyo midaan run ahayn haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo jahawareerku kusii kordho cabsida kororto shakiga iyo maxaan ku irahdaa kala muxuu ahaa iyo susnaanta ay kororto waxa waaye dhibaato weyn waaye marka in badanoo horena waa ka hadlay aada inaagu celcelin ma rabo madaxweynehu dadka hala hadlo waa ku celinaynaa mudana madaxweyne adiga oo mahadsan muxuu ahaay dadka la hadal waxa jirana u sheeg dadka la hadal xaaladda jirta u sheeg hadday macaantahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan hadday kharaar tahayna u sheeg labadaba ayagaa iska leh dalkuna waa dalkoodii dantuna waa dantoodii laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay abiyey axmed inuu noo sheego hadda maalin wadna baarlamaankiis mkuu abiyey axmed furay waxyaaba kaloo kasii dhib badan oo cusbo inaa soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabne cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaala badanaa laga sheegaa waxaasi dowladdayna kama hadasho ma sheegto maxaana loo sheegayna haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto waa waxay dowlad u tahay laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraal raba nasiib darro weyn waaye taas waa oo na haysato annaga iyo etoobiyana cilaaqaadkeena beriyadaba soo xataa soo hagaagayay iyo taariikhdii dhibka badnada soo dhowaanaysay meesha kasii baxaysaa waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki balaayadu maxay damacsan yihiin taariikhdii hore maa ruma mar walba way soo noqnoqonay qodobkaas marka waa saas madaxweynuhu maalin weyd baarlamaanka hor yimid uula hadlo baarlamaankay ahayd waa fursad waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu sessionka sodon hal mar uu leeyahay
waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo wixii wanaagsanaay inuu soo qabto u sheego wixii gaabis oo ka jira u sheego wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaar ku leeyahay ka kaalmeynayo inuu u sheego wax badan inuu ka hadlo madaxweynaha shacabka uu la hadlo shacabku markay soo doorteen iyo gabdhi ay soo doorteen hor fadhiye lama una hadlo ee shacabku uu la hadlo dhalinyarada uu la hadlo ciidamada uu la hadlo hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda inta u yarto waxaas kala hadlay oo si maxaan ku jiraa macquula uga hadlay aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyele oo isaguna uu ka hadlay dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha soddonkii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray nooc kasta iyo heer kaloo kala duwan kasta ha lahaadeena inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin inaan biyo haysan inaan faqri nahay ma ahayn dalkani waxa uu beelay oo dumiyey markuu dumo kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqilayahay waxa waaye siyaasad waay haddaan siyaasadda laga heshiin waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane ka gaabis iyo qaris iyo geeda ku dugaal iyo maxuu ahaa anaa ku og iyo ma lahan waa badeeco suuqa siyaasadda inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay oo weliba markii badeeco fiican iyadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badantahay kasii xaraartahay dalka marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay xaqaaiq ka jira uu saas yahay waddo dheer uu soo maray muddadii 20-ka sana ah ee weliba ugu dambeysay marba meel uu kasoo gudbayey oo bulukeeti la dul saaray uu soo ahaa maanta aada iyo aaday nasiib darro u tahay niyadjab u tahay in bulukeetigii kale meesha laga saari lahay bulukeetiyadii hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayo derbigii yaraa dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli arrin aada iyo aada looga xumaado waay waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkaani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday kalsooniyay ku socdeen inta badan maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirno dastuurka munaasabada leeyahay warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana haboona aan yeelno waddadan aan marnay ku socoto dadka in loo sheego meesha laga yimid meesha la joogo meesha loo socday ku salaysan waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ixtiraam badanaan u hayna madaxweynaheenni waaye sharciyada uu leeyahay dalkan asaa madaxweyne ka ah loo doortay loo caleemo saaray barqadi laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadku waxba u sheegin dadka inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kastaa u xaraaraato haddii ay doonto eh duruufta lagu jiraay si kastaa u xaraarato god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yidhi dadka soomaaliyeed waa in loo sheegaa hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas uu warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan mid run iyo midaan run ahayn haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo jahawareerku kusii kordho cabsida kororto shakiga iyo maxaan ku irahda kala muxuu ahaa iyo susnaanta ay kororto waxa waaye dhibaato weyn waaye marka in badanoo horena waa ka hadlay aada inaagu celceli ma rabo madaxweynehu dadka hala hadlo waa ku celinaynaa mudana madaxweyne adiga oo mahadsan muxuu ahaay dadka la hadal waxa jirana u sheeg dadka la hadal xaaladda jirta u sheeg hadday macaantahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan hadday kharaar tahayna u sheeg labadaba ayagaa iska leh dalkuna waa dalkoodii dantuna waa dantoodii laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay abiyey axmed inuu noo sheego hadda maalin wadna baarlamaankiis markuu abiyey axmed furay waxyaaba kaloo kasii dhib badan oo cusba inaa soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabne cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaala badanaa laga sheegaa waxaasi dowladdeena kama hadasho ma sheegto maxaana loo sheegayna haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto waa waxay dowlad u tahay laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraal raba nasiib darro weyn waay taas waa oo na haysato
أنجي إثيوبيا علاقات كين بريد بسوا حتى سوا هجاجي تاريخ ذي نبقى بدنا سوا دوانسي مشك سب حساوا شك يا سي أبو رمي هذا إيو سكر صعد إيو كسكر شك برايد محيدا معسين تاريخ ذي هرم ما روما مروا البويسون نقول قنين قطب كاس مركا واساس الحين ما نود بارلمان كوري من الأولاد بارلمان كي أد وفرصة ومناسبة دستوري ومدعوينه فرصة ديه وليه هالمر بارلمان كفرتان كيس انتو ساشك سيدو هالمر وليه هاي وحي اهيدا بارلمان كانو لحظ وحي واناك سنعين وسواقبت اوشيه وحي قابس او كجيرو اوشيه وذا الشقاين تي اقسيق وحي يديارك وليه وكاكالمين هاي انو اوشيه وحبه انو كهال ديه مدعوينها شعب كو لحظ شعب كو نمكي صوت دورتين يقبليه صوت دورتين هرفدي لما اونا هاد شعب كو لحظ ضلن يرضو لحظ عيدا مدو لحظ حتى مدعوينه إنه مال صحافة أنتوا يرتوا وحاس كلامي أو سي محن كره معقولة أو هذي أنا وحنا بس إن دور مالات أن سيحو جيله أو سجنه أو كهذي دل كان يوم مانتا واحد تاجن مهمة تاجن أرت دل كان سيدي سبب دباته ذي ظروفها صدم كسرنا ولا صار دافع دل كان كجيري نوع كست يهر كلو كرد دون كست على هذين إنان بس هاي سنين إنان لولا تعبدا قبين إيو إنان بط قبين إنان بيا هاي سنة إنان فقر إنها ما هين دل كاني وح أبالي أو دمية مركو دمية كد من كسي هاي ماشي سوق دقائق لا يعني وحواي سياسة دواي هدان سياسة اللي جيه شيء وحكروا إنه وعدك تاني اللي جيه شيء سياسة دنا وقابين تمستقبلك وما داني كجابس يا قارس يو جيد كدوجال يو أنا كوك يو ملاه وبدعه سوق السياسة ده إن تلا كانوا ده كله يبي أبان بدأ عفي عن ديت هين والإيب سنة يا بدأ عفي عن هدانا هين وسوق أرجن بدأ عذا في عنين سيدا أي أو ليه بمركي بدأ عفي عن أيضا هين هدانا ده كان لو خصب له قضايو وابكسي وابكسي نبضان تكسي حرارته ده كمركا أيضا حالة دي سلاس أي تاي حقائق كجر أساسي هاي وده دار أسوام مري مدتي لواتن كسنة أقولي بوجود بيسي مرة مال أوكسي وجود بيجي أو بلوكيت بلوكيت لدول صاري وسواءها ما أنت آدي آدي نسيب درة أطاي نيجب أطاي إن بلوكيت كي كرميش لقى صار لاي بلوكيت إذا صار نقار كم إذا لسيق قط قاضيو دربي جيارا إسناي ميشي سلوسي عليني وسيس عدوني عرن آدي آدي لوح ما هذا وح أقومي مسن أو هذا أنا جئي مغضنا وحيتاي دل كاني نظام ير يا قوانين يا عن الماسترنين الدستور عن الماسترنين يا قابد الدستور عن الماسترنين وصوص عطي أيها السعودي كل سوني كسعودي أنت بدل ما دام أو قوانين تي من الماستر والدستور من الناس اللي ورسان وحيالنا أنت اللي يرادو صانع حبونا أيام وضدنا عن مرة كسعود ضدك إن الله شاق وماشى اللي جيم ماشى اللي جو ماشى الله صعدي كسرسل على هاي مدحونا جمهورية فدرال الصومالية احترام بدنان اوهينا مدحوينه نواي شرعيه ذو ليه دل كان اسام مدحوينكا لو دورت لو علي مساري برقدي لكن مشكلة ده او ماشي كجرته وحيته انو دادكو حبو اشيدين دادك انانو وداد الله صعد يضروف تلوجره سكست او حراراته هدي اي دونته ضروف تلوجره سكست او حرارات قد انك لو ده لما كلا قريا اللي يريه دادك سوماني دو ان لو شهده هدي نبلا ده حتى وان لو شهده لكن إنا لوشي عمر والبدات كأي بنانا كاس وورك كمقلان عمر كاس وورك دات كسل دحمران مترونا إمدان رون أيان هذانا لسيسو بيو لسيو حي جاور الكوسي كرلو عبسيدو كررت شك يوم حان كر هذا كلام حواي يسوس نات أي كررت وحواي دبعته وين واي مركا إم بدنا هورنا واقع عضلي أدينا قول علي مرة ومدحونا ودات كهلا عضلي وقول علينا هنا مدنا مدحونا adiga oo mahadsan muxuu ahaay dadka la hadal waxa jirana u sheeg dadka la hadal xaaladda jirta u sheeg haday macaantay guulataayna u sheeg oo u cadee si ay ugu qanci karaan haday qaraar tahayna u sheeg labadaba ayaga iska leh dalku waa dalkoodi danta waa dantoodi laakin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu gaay abiye axmed inuu noo sheego hadda maalin walba baarlamaanka isbuu abiye axmed furay waxa kale oo kasii dhib badan oo أصبحنا سومالي دكت أن مركب كحرنا كما ربنا
عصمدا عصمان كربنا أنا كدوفنه يوح لمدة يوح يعرف بدنا لقي شيء قاعد وحاسد دول دنا كم هذا شو مش شكته محانا لو شيء جين هدي بأي تاي دولة إن هي شيء لقى شو دولة كله أو أي علاقات كده هجاجس أو مصالح بدن أو لو ذاك أي أبورت ووحي دولة وطاي لكن إذا ما لو سمي وتداس إن لا صومر على الربا بس الدروين وايد تاسوا أو نهاية ستو أنا جي إثيوبيا علاقات كين بريد بسوا حتى سوا هجاجي تاريخ ذي نبقى بدنا سوا دوانسي مش كسب حساوا شك يا سي أبور ما يهدى يو سيكر صعد يو كسيكر شك برايد محيدا معسين إيه تاريخ ذي هرم ما روما مروا البويسون نقرقني قطب كاس مركا واساس الحين ما نود بارلمان كوري من الأولاد بارلمان كي إيه وفرصة ومناسبة دستوري ومدعوينه فرصة ده وليه هالمر بارمان كفرتان كيس انتو ساشك سيطان هالمر وليه هاي وحي اهيدا بارمان كانوا لحظ وحي واناك سنعين وسواقبت اشيغو وحي قابس او كجيرو اشيغو وذا الشقاين تقيا السيقة وحي يديارك وليه وكالمين هاي انو اشيغو وحبدا انو كهال ليه مدعوينها شعب كون لحظ شعب كون مكي سوى دورتين يقبليه يسوى دورتين هرفدية لما اونا هاد شعب كون لحظ ضلن يرضو لحظ عيدا ما دول لحظ لي حتى مدعوينه إنه مال صحافة أنتوا يرتوا واحد كلامي أو سي محان كره معقولة أو واحد لي أنا واحد رأب بس إن دور مالات أن سي حوجي لي أو سجون أو كهذا لي دل كان يوم مانتا واحد تاجن إيه مهمة تاجن أرت دل كان سيدي سبب دبعته ده يظروفها صدق كسرنا ولا صار ده في دل كان كجيري نوع كست يهر كلو كرد دون كست على هذين إنان بس هاي سنين إنان لولا تعبدا قبين إيه إنان بط قبين إنان بيا هاي سنين إنان فخر إنها ما هين دل كان يروح أوبالي أو دمية مركو دمية كده من كسي هاي ماشي سوق دقائق لا يعني وحواي سياسة دواي هدان سياسة اللي جيه شيء وحكروا إنه وعدك تاني اللي جيه شيء سياسة دنا وقابين تمستقبلك وما داني كجابس يا قارس يو جيد كدوجال يو محاوا أنا كوك يو ملاه وبدعوا سوق السياسة إن تلا كانوا بدك اللي يبي أبان بدعفي عن ديت هين واليب سنة يا بدعفي عن هدانا هين وسوق أرجنا بدعدا في عنين سيدا أي أو ليه بمركي بدعفي عن أيضا هين هدانا بدك إن لو خصب لو قضيو وابكسي وابكسي نبضان تكسي حرارته ذلك مركا أيضا حالة دي سلاس أي تاي حقائق كجر أساسي هاي وضدر أصوام مرين مدة لواتن كسنة يقولي بوجود بيسي مر مر أكسي وجود بيه أو بلوكيت بلوكيت لدول صاري وصاها ما أنت آدي آدي نسيب در أطاي نيجب أطاي إن بلوكيت كي كرميش لقى صار لها بلوكيت إذا صار نقار كم إذا لسيقة قاضيه دربي يراوي إسناي ميشي سلوسي عدولي وسيس عدولي أرن آدي آدي لو حما هذا وح أقومي مسن أو هذا أن أنا جئي مغذنا واحد هاي دل كان نظام ير يا قوانين يا أن ماسترنين الدستور أن ماسترنين يا قاب دول السيد أو ماسترنين وصوص عطي أيها كسعودي كل سوني كسعودي أنت بدل ما دام أو قوانين تي من ماستر والدستور من نزل له ورسان وحيالنا أنت اللي يراد سانا حبونا أيام وضدنا عن مرة كسعودي dadka in loo sheego meesha laga yimid meesha la joogo meesha loo socday ku saleysan aan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ixtiraam badan aan u hayna madaxweynaheena way sharciyada uu leeyahay dalka asaa madaxweyne ka loo doortay loo caleema saaray barqadi laakin mushkilada oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadku waxba u sheegin dadka inaannu wadada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraarato hadii ay doonto ظروف الوجرة سكست أو حرارة قد ينك الله وذا لما كلا قرية اللي يري ذاتك سو ما ندوا إن لوش هذا هداي نبلا ذا حتى وإن لوش هذا لكن إنا لوش عمر والبدات كأي بنانا كاس ورك كمقلان عمر كاس ورك ذاتك إسال دحمرة نترون إمدان رون أين هذانا لسيسو بيو لسيو حي جاورة كوسي كرلو عبسيد كررت شك يوم حان كر هذا كلام حواي يسوس نات أي كررت وحواي dibaato weyn waay marka in badan oo horana waa ka hadlay aad inaagu celcelinayno madaxweynaha dadka la hadlo waa ku celinayna mudana madaxweyne adiga oo mahadsan muxuu ahaay dadka la hadal waxa jirana u sheeg
dadka la hadal xaaladda jirta u sheeg haday macaanta ay guulataayna u sheeg oo u cadde si ay ugu qanci karaan haday qaraar tahayna u sheeg labadaba ayaga iska leh dalku waa dalkoodi danta waa dantoodi laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay abiy axmed inuu noo sheego hadda maalin walba baarlamaankiisa ugu abiy axmed furay waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba in soomaaliya dekad aan marka ku xirina kama rabne cusbada cusbaan ka rabna inaan ka dhoofino iyo wax la mida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaa waxaasi dowladdeena kama hadasho ma sheegto maxaana loo sheegaynin haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay calaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto waa waxay dowlad u tahay laakiin nidaambaa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraal raba nasiib darro weyn waay taas waa oo na haysato annaga iyo etoobiyana cilaaqaadkeena beriyi dambe soo xataa soo hagaagayay taariikhdii dhibka badneeda soo dhowaanaysay meesha kasii baxaysaa waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki balaayadu maxay damacsan yihiin taariikhdii hore maa ruma mar walba way soo noqnoqonay qodobkaas marka waa saas madaxweynuhu maalinweed baarlamaanka hor yimid oo la hadlo baarlamaankay ahayd waa fursad waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu sashan sodon hal mar uu leeyahay waxay ahayde baarlamaanka inuu la hadlo wixii wanaagsanaaya inuu soo qabto u sheego wixii gaabis oo ka jira u sheego wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay ka kaalmaynayo inuu u sheego wax badan inuu ka hadlay ahayd madaxweynaha shacabka uu la hadlay shacabku nimankay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyay lama una hadlay ee shacabka uu la hadlay dhallinyarada uu la hadlay ciidamada uu la hadlay hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda inta u yeerto oo waxaas kala hadlay oo si maxaan ku yidhahaa macquula uga hadlay aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyeley oo isaguna uu ka hadlay dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha soddonkii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray nooc kasta iyo heer kaloo kala duwan kasta ha lahaadeen inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin inaan biyo haysan inaan faqri nahay ma ahayn dalkani waxa uu beelay oo dumiyey markuu dumay kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqilayahay waxa waaye siyaasad waay haddaan siyaasadda laga heshiin waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane ka gaabis iyo qaris iyo geeda ku dugaal iyo muxuu ahaa anaa ku og iyo ma lahan waa badeeco suuqa siyaasadda inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay oo weliba markii badeeco fiican iyadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badantahay kasii xaraartahay dalka marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay xaqaaiqa ka jira uu saas yahay waddo dheer uu soo maray muddadii 20 sana ah ee weliba ugu dambeysay marba meel uu kasoo gudbayey oo bulukeeti la dul saaray uu soo ahaa maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay niyadjab u tahay in bulukeetigii kale meeshii laga saari lahay bulukeetiyadii hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayo derbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo u sii socdo weli arrin aad iyo aada looga xumaado waay waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkaani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday kalsooniyay ku socdeen inta badan maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirno dastuurku mnaysan leeyahay warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana haboona aan yeelno waddadan aan marnay ku socoto dadka in loo sheego meesha laga yimid meesha la joogo meesha loo socday ku salaysan waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ixtiraam badanaan u hayna madaxweynaheenni waayo sharciyada uu leeyahay dalkan asaa madaxweyne ka ah loo doortay loo caleemo saaray barqadii laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadku waxba u sheegin dadkii inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kastaa u xaraaraato haddii ay doonto eh duruufta lagu jiraay si kasta u xaraarad god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yidhi dadka soomaaliyeed waa in loo sheegaa hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas uu warka ka maqlaan
oo markaas warka dadka isla dhaxmaraan mid run iyo mid aan run ahayn hadana la sii suubiyo oo la sii waxayo jahawareerku ku sii kordho cabsida kororto shakiga iyo maxaan ku raadaa kala muxuu ahaa yuusufnaanta ay kororto waxa waaye dhibaato weyn waaye marka in badan oo horena waa ka hadlay aad inaan ugu celcelin ma rabo madaxweyneho dadka hala hadlo waa ku celinaynaa mudana madaxweyne adiga oo mahadsan muxuu ahaay dadka la hadal waxa jirana u sheeg dadka la hadal xaaladda jirta u sheeg hadday macaantay guulo tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan hadday kharaar tahayna u sheeg labadaba ayagaa iskale dalkuna waa dalkoodii dantuna waa dantoodii laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay abiyey axmed inuu noo sheego hadda maalin weyna baarlamaankiisa mugu abiyey axmed furay waxyaaba kaleoo kasii dhib badan oo cusba soomaaliya dekad aan marka ku xirina kama rabne cusbada cusbaan ka rabna inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaala badanaa laga sheegaa waxaasi dowladdeena kama hadasho ma sheegto maxaana loo sheegaynin haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto waa waxay dowlad u tahay laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraal raba nasiib darro weyn waay taas waa oo na haysato annaga iyo etoobiyana cilaaqaadkeena beriyadaba soo xataa soo hagaagayay taariikhdii dhibka badneed soo dhawaanaysay meesha kasii baxaysaa waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki balaayadu maxay damacsan yihiin taariikhdii hore maa ruma mar walba way soo noqnoqonay qodobkaas marka waa saas madaxweynuhu maalin weyd baarlamaanka hor yimid oo la hadlo baarlamaankay ahayd waa fursad waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu sashanka sodon hal mar uu leeyahay waxay ahayde baarlamaanka inuu la hadlo wixii wanaagsanaaya inuu soo qabto u sheego wixii gaabis oo ka jira u sheego wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka uleeyahay ka kaalmaynaayo inuu u sheego wax badan inuu ka hadlay ahayd madaxweynaha shacabka uu la hadlay shacabku nimankay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyay lama una hadlay ee shacabku ula hadlay dhallinyaraduu la hadlay ciidamaduu la hadlay hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda inta u yarto oo waxaas kala hadlay oo si maxaan ku yihahay macquula uga hadlay aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyeley oo isaguna uu ka hadlay dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha soddonkii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray nooc kasta iyo heer kaloo kala duwan kasta ha lahaadeen inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin inaan biyo haysanin inaan faqri nahay ma ahayn dalkani waxa uu beelay oo dumiyey markuu dumo kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqilaayahay waxa waaye siyaasad waay haddaan siyaasadda laga heshiin waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane ka gaabis iyo qaris iyo geeda ku dugaal iyo muxuu ahaa anaa ku og iyo ma lahan waa badeeco suuqa siyaasadda inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay oo weliba markii badeeco fiican iyadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badantahay kasii xaraartahay dalka marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay xaqaaiqa ka jira uu saas yahay waddo dheer uu soo maray muddadii 20 sana ah ee weliba ugu dambeysay marba meel uu kasoo gudbayey oo bulukeeti la dul saaray uu soo ahaa maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay niyadjab u tahay in bulukeetigii kale meeshii laga saari lahay bulukeetiyadii hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayo derbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli arrin aad iyo aad looga xumaado waay waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkaani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday kalsooniyay ku socdeen inta badan maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirno dastuurka mnaysan leeyahay warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana haboona aan yeelno waddadan aan marnay ku socoto dadka in loo sheego meesha laga yimid meesha la joogo meesha loo socday ku salaysan waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ixtiraam badanaan u hayna madaxweynaheenni waaye sharciyada uu leeyahay dalkan asaa madaxweyne ka ah loo doortay loo caleemo saaray barqadi
لكن مشكلة ده أو ماشي كجر توحيد تاي إنه دتك وحبي أشيلين دتك إن أنا وضد الله صعد يظروف الوجر سكست أو حراراته هدي أي دونت إيه ظروف الوجر هاي سكست أو حرارات قد إنك الله وضل ما كلا قرية اللي يري دتك سو ما ندوا إن الله شجع هدي نبلا ده حتى وإن الله شجع